kalfadhigii koobaad kulankiisii 9aad oo maanta mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa lagu go'dooday qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen gudigii soo dooran lahaa xildhibaanada ka baxay baarlamaanka iyo kuwa geeriyooday sidoo kale waxay baarlamaanku soo hadal qaadeen kana codsadeen gudoomiyaha baarlamaanka in ajendaha lagu soo daro mooshinka ka dhanka ah dakada barbara waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo halkaas ka hadlay baarlamaanka Soomaaliya professor maxamed shaq ismaan jawaari ayaa asaguna dhankiisa sheegay in mooshinkaasi ay ka codsadeen baarlamaanku in ajendaha lagu soo daro oo horgeyn doono xukuumadda kadib xukuumadu markii ay soo faafahisana la horgeyn doono baarlamaanka kadibna laga doodi doono qaraar oo lagu fuliyay hal qodob oo horay ah in
molto sotto ma molto così che va malato un pubblico da parlare sotto sotto io quindi se l'ha fatta ma da lui che sta da dire lo fa del canto ma non ti sarei sito sul tavolo mi dà anche già lo so quindi tu lascia automaticamente con anche lo ha e uscire e anche si tratta per sotto lì hai attosso a un canale ma come da sare o anche da da pesca che la riesce si è chiesto il nuovo però o lo dice che io hanno una sottiline alla base فاطمة شق عبد الله هادن كل سنتي في مقدشو.